tababar kaan qabo inaan isha wax ka toogto inaan 100 nin ku filanahay ama 100 nin ka hortagi karo ayaan maalin dhow hadii ay bulshada reer Soomaaliland front ka aan gelayo ayaa soo bandhigi doonaa saah taas aan oo iyo yooba iyo buuhoode sidax samayn ma aan hambalyeenayaa Hassan Sheikh inuu tuutay xidhay dhex fariista ciidamadii waan hambalyeenayaa Hassan Sheikh Maxamed inaad leef leefto waan soo dhaweynayaa aniguna haddii adiga lagu baahdo dagaalka ma galeysaa ha rabbigaan ku laartaa ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkateynaya ninkan waa naagtaydi waan qabaa haye oo seedu guursatay nin cadaana qabi jirayo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyay aniga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان يوا جراد سن ميديا مقال كي جرمات وحكو سبسين لبا أرمود أرنتو كوال حويان ما ملك أساسي خاتمة أو كطلاب صدي قولة ووين أردن عيا بدن تابنا يقولها ها غضب غضب ويانو سكر تاق دونا سدو كلنا وحان هورو وغسي سعان دونا أضياش ياتو داوتين وحيل هايان سياسي مسؤولين إيو أضي دقامات انتوا مد عرالي إيا مد يتنتي بكا بيبطي أي سكو شران إيو مد كوفية ستا odayaasha intaas ilaa eg ama meeqaamada kala duwan ku kala magacaaban ba doonaya bal caawa halkan inaan uga gardhigto ma isleedahay way geeyaan in loo gardhigto ismoodan anigu laakiin waxaan doonayaa hadalkan u leeyahay inay ummada Soomaaliyeed markhaati ka noqoto waxa meesha ka socda waxaan rabaa marka inaan marka hore ku hormaro gulaha waaweyn ee uu ku talaabsaday maamulka SSC khaatumo anigu aan hal u dul istaagaya kow waxaa horta tababar loo soo xiray ciidanka xasilinta caasimadda SSC Khartoum isla markiiba sawiradan ayaa la booday oo la yiri maxaa ciidanka afka duubani ahaa wuu hayay ka orday jahilin dhiga waaweyn baa tihiin kani waa ciidanka nabad sugidda ee caalamka oo dhan ciidamada kala duwan ee ammaanka suga inta ugu badan afka waa loo duubaa Mareykan Turki dalalka ugu horumarsan dhammaantood ciidanka afka way duubtaa waana wax caadiya okay ku mashquuli mayno war xumada shiilka warkoodan hore uga sii socdo magaalada Saint-Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka iyo magaalada Las Anod ee caasimada SSC Khartoum ee dalka Soomaaliya ayaa la mataaneeyay maanta shahaadadiina waatan muqaalka laga duubay meesha arintaasi ay ka dhacday wax yar aan idin kala baxo Las Anod in Somalia hadaba waxaa muhiim inoo ah qodobka saddexaad oo horumarada ka mid ah waa ciidanka xasilinta oo loo soo xiray tababar wax yar waxaa kelmad ka odhan doona madaxweynaha maamulka SSC Khartoum waana waajib iyo biyo kama dhicbaan inaanu qodobka soo qaadano hadalkiisii qiimaha badnaa balse waxaa sidoo kale jirta in hay-adaha caalamiga ah ee ka hawlgala gudaha Soomaaliya inay dhammaantood si toos ah ula macaamili doonaan maamulka SSC Khartoum kana hawlgali doonaan deegaanada SSC Khartoum. Waxaa jira warar kale oo warxumada shiil soo baxay oo ninka miskiinka ah lagu leeyahay uu diiday hay'adihii inay tagaan Las Anod. Dad bay waxay saarayaan awood aysan lahayn. Wareega hay'adka wali nisaaq isaaq uu joogaa Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya weeyaan isaaq wana uu joogaa. Nin daarooda baa ka sii sareeya. Nin kale haween uu ka sii sareeya. Intaas oo nin oo hartiya meesha ku metela SSC Khartoum joogana xamar federaalkana ummad buu ka dhaxeeyaa ee nin wuxuu rabo kama samaysan karo waxa siyaanan dhigjalaq loo siinin maamulka SSC Khartoum toos bay hay'aduhu ula xidhanayaan amaba ula xidheen mar horeba aanu soo noqdo marka hadalka waa muhiim inaynu hal daqiiqan allaha ka dhigay aynu yaro dhegaysano madaxweynaheena reer Las Anod wixii la soo maray waa garanayna dhibaatada intaa leeg waxaynu u maray in aynu masiirkeena iyo aayaheena inaanu ka tashano mise ma ahayn si aynu reer Las Anod aayaheena iyo masiirkeena gacanta ugu dhigno waa inaynu ogolaanaa in weel inaga dhashay inaan xukumaan oo inaan qabtaan oo inaan xidhaan oo inaan maxkamadeeyaan qodobada madaxweynuhu uu ka dhawaajiyay runtii intan waa hadal yar oo aan soo xushay sababtoo ah naga soo xushay qodobadii sii dheeraydna waxay tahay pointyada muhiimka ah midii
waxa ku saabsan tahay in askartaasi tababarka loo soo xiray iyo waajibaadkooda dabcan taasi askarta iyo saraakiisha qusayso ay ka dhaxeysa laakiin qodobka inaga ina qusaya shacab ahaan waa qodobka dambe ee oranaya miyeynu ilowna wixii aanu soo marnay horta ma xasuusana war xunow lagu waayay isma maamuli karaan arintaasi aad baa loo baahanyahay inay dadka shacabka ahay ugu dhug lahaadaan waa inaad marka ay wax dhacaan adigu ahaato qofka ugu horeeya ee waxa ishiisu qabato ee ama ciidanka waca ama isaguba hadduu gacan ku qaban karo ku qabto arintaas booliskana marka ugu horeysa ee ciidamada xasilintana la wadaaga haddaad adigu bila aadan baa tahay khaldantid waa inaad noqotaa qofka ugu horeeya ee hawsha u fududeeya ciidankaasi hadalka madaxweynaha aruntii aynu u qaadano sida ay tahay sabcan wadaaca waa hagaagtaasi waa guulaha ssi khaatumo halka haddaan kaga gudbo odayaasha garnaqsigoodiiba ay hadhay odaygan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa inaa waran cabde intuu soo hadlay buu wuxuu yidhi anigu ishaan wax ka toogtaa ish shuq odayaasha hadalkooda intaan safka maraan waxaan rabaa inaan halkan hadal qiimo badan ka idhaahdo waa haddii caqligooda ina shaqeynaya bal inaa warac addaan ku bilaabaya waan ognahay waynu ognahay ciidamay urursanayaan meelahaasay qaar ka hadlayaan kuwii faqishtii hore ka hadhay rejiimkii hore ka hadhay oy leeyihiin waa in intii hadhay ee soo faftay somalilan waa in dib loo laaya oo loola dagaalama laakiin waxaan ogeyn inu ka diyaar garownay awalan aa ka xogroonayn ninka ragga ugu horeyn doona haddii la yidhaahdo maalin dhun waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyaanahay tababarkaan qabo inaan ishi wax ka toogto inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow hadii bulshada reer somaliland frontka inaan gelayo ayaan soo dhawaaaad iyo aad baa kusoo dhaweynaya haye adigana reer shekh saxaab gogo jeeda hadaa dhigo si degdeg ah hadaa fariisto waa inaynu qalbigeenanainama kala jecla tolaaye waxaan leeyahay dadka maanta nascaano jooga isku soo urejinaya jaanka ah ee sameynaya waxaan soomaali sameyn si dhaqso ah nascaanood iyo yoocda iyo buuhoodle si dhaqsaan u imanno waan hambalyeynayaa xasan sheekh inuu tuuto xidhay dhex fadhiista ciidamadii waan hambalyeynayaa aniguna waxaan aada usoo dhaweynaya inaad maanta aan anigu kasbay inaad xasan sheekh leefleefto xasan sheekh walaalkay madaxweynahaygii madaxweynahayga sida tootaawa xidhaban aniguna tootaawa xidhanaya xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud inaad maanta leefleefayso waa ilaahay mahadiisa taasina waxaa ku dhacday ilaahay mahadiisa ka sakoo qala sida reer harti inay taa ku geyeysiiyaan sidoo kalena daahir calisow uu kuusoo dhiibo tabarucaadkii ugu horeeyey ee maamul goboleedka somalilan ciidankii kabaha ay kaga carreen gobolka sool in bedelkeeda xamar lagaaga soo dhiibay aad iyo aad ba ugu mahad celinaya odayga ugu dambeeya haddii adiga lagu baahdo dagaalka ma garaysaa ha rabbigaan kula arta suuqa ha kuma lihi ha kolle waxuunbaan ku rindi aqoonma yaraatee ilaahaybaa aqoontahaye aqoonma yaraatee wuxuu baan ku rinday markaa ugaas ma cumaamadii iyo koofiyadii nabadeynta intaad waa hagaag odayaasha aad daawateen kaugu dambeeya waa nin ugaasa kii ka horreeya wuxuu ahaa nin dhanoo xisbi mas-uulka ah kii ka sii horreeya wuxuu ahaa ninka ugu siyaasisan beesha reer sheekh isxaaq iyaga sida maskaxiyan ay aaminsan yihiin waxaa la dhaha ina waran cadde waa hagaag odayaashan waxay ku wada taamayaan qori baan soo qaadanayaa ma xuma furintaan imanaya ishaan wax ka tooganayaa yuucadaan tegayaa lascaanood baan tegayaa buuhoodlan tegayaa waanu ka adkaan jirnay su-aalaha meesha yaal waxa weyaan goormaad ka adkaan jirtay beel isaaq adigoo ah inaad beel daarooda ka adkaato xaggee bay adduunka ka dhacday halkee baa daarood say isku aragteen reer dhulbahante la yidhaahdo ama hartiba aan idhaahdo ilaa hartiba xudud idinkala dhexeeyaae oo jifi daarood ka mida ah baa dagaal wuxuu dhex maray maamul markii horeba ay soo horkaceen rag ka mida beeshaas harti kadibna dadkii meesha yaallay intay u bogi waayeen bay dhaheen orday iska baxa khayr la haydin siiye way diideen way la dagaalameen oo way iska saareen dhulkoodii bay qabsadeen xuyuudkoodii iyo dhulkii ay deegaan u lahaayeenee meesha ugu dambaysa markay joogeenna way iska istaageen hub waxaad lahayd way kaala wareegeen waayo inaad qaadato markii hore aad ka diiday
وحا هادا كسو ودا محيطة كوران ماي وانوغ هاي وحا كسو ودا وحا وي لولكن انجريس با انيغا اسيي هادان هاي بيشار هرشيق السحاق ادوه هادات هاي بيشار هرشيق السحاق انجريس كا لولكا سواب توكو سيادات كما لوداي كارتا انجريس مركو يمان اي لولبهان تهالكا سودگنا ورسنگرنا هالكا سودگنا هادي انجريس كو او كسينا يردول اما او عيد اوغا قادة يو هارتي محلو لساقو سين واي واحد كو دو دي ساوانو كأد كاين جرني قل بعض هاي ستا هارتي لي هاي تاريخ دا سيدا كو عاد لولكا هارتي لي هاي ادوغونا ادوك تاي هارتي نو اوغي هاي واحد كو هشاي انجريس باد دبدا كجرتي انجريس يدراوشو دغالمايا لولكا هارتي دوغو waxaa la yiraahdaa Balidig, waxaa la yiraahdaa Chidandig, waxaa la yiraahdaa Lafaruk, waxaa la yiraahdaa intaas oo magac oo dhig ku daatay daraawisheed baa loogu magac daray dhulkaas. Sababtoo ah Ingiriiska dhulka say uga saaraan bay u dagaalameen. Adiguna waad soo raacdayo intaad Ingiriiska gaashaan ka dhigatay baa meesha lagu jabiyo harti baad degaysay oo waad daba guranaysay. قل باكوغو مقان او انجريسكو سيي او كو قاضي حوكوغو قاضي اوالا اللي ذاكو ماادان دعصان دابا سؤاش ماشا ايمان ساوا حوايي انجريسكو سببتو قلو كو سيي محيطا كي هوري سببتو كو سيي محيطا هاي كان حد قاد كو دوديسو سببتو كو سيي منوشيي كارتا سببتو كو سيي ادو واد قارسا او واحدو قارني سنانو وانقرنيا لكن انا كو شيي وذاتك باشر هرشيق السحاق ايان اوغا ورمايا انا وحي لها ايقا قرانسيو ايان كسي داري دونا ايبال لغيسو وذاتك لغيسو داري سو ديگا لبا دوبارو اسقابا وي ما دين لبا هبلود او رير كودي لقرنية ام كودي لقرنية هايبتو دي لقرنية او محان كورا هبلي يهبل الله قرنية او قريقي ديگي إلا يقاني او لبا دوانا اغا اسويهن افر ياساقاشن كي مركين دالك سوق اللي لبا ويل او هل كان إسلام يمدوا إسقابين وحي إسلام تغن محكمة ده هرقيسة تدكي قبتشو قهابا يقور رمي ننكي وحقبي أيان ننكن كلا أشكتين إيا ننكن واناك تايد وان قبا هاي وسيدو قرستي نن عدانا قبي تشيريو انتو كحي صدعي بيقوري تيانيقا والله That's the only answer aan dadka ka qarinaysan Soomaaliya 18 keedo gobol soo wada mar ilaa Djibouti ku dar meel aan oo bubbligo la yaqaano meesha la isku koro la dhaho Hargeysa mooyee meel kale ka soo heli miis Ingiriis baana ula baxo waxa la dhahaa fucking street waxaan iyo qashinkan iyo qoronkan iyo qarmuunkan dadka kula wareegaysan Soomaaliyeed haddii Soomaali tihiin Soomaalida wadadeeda islaamnimada aad qaadaysaan haddaad ka timaadeen amxaariga qashina bartad ka timaadeen baa idinku cilinaya and there is a reason waxaad maqashaan kumanaan jeer ingiriis intuuna isaaq u iman oo uusan dhulbaanta dhul uga qaadin buuruhu ku hayn jiray dhulbaantu sababtu ugu hayn jirayna there is a reason dhaqan xumadiina bay yaqaaneen awowayaashay waxa la yiri waxa kula dariska ah haddii waxa ka soo socda garan kareysid fool xumooyinka iyo dhaqan xumooyinka haddii adigu intaad istiraahdo nabad geliyo amaan kula dhaqan oo wanaag kula dhaqan uusan aqoonin ee u xumaan iyo cagagoys kula daba taagan yahay waxa la iskaga qabtaa derbi adag baa la iskaga xiraa derbiga adag iyagoo iskaga keen xiraya bay buurta idinku hayeen oo yaashay intaas oo gabay iyo intaas oo taariikhood baa lagu hayaa haddii xataa si kama anin la idinka dilo magta la idinka dhigi jiray labada bilood ee soo socda oo banaanka xoolahiinu daaqi doona waa taariikh cad oo aan cidna la weydiinay ingiriiska muuseyamkiisay taalla meeshad ku noolaan jirtay iyo wixii ina dhex mari jiray yes moodimaad ma xasri ingiriis baa wadanka jooga ma ingiriis baa dabada ka riixayaad isku tiri maanta isugu sheegays ingiriis ma joogo harti iyo isaaq ayaa maanta la yahay
شاي كاستا أسلي جسي بكل أمر يا بورتي نبان كل أمر نيسان ويا إذا بدردن سيكلات كتشو تنيسان مجرد مقال كان هلو شير غري رير كوالان حدي إن بدد مير قباء أورد الشنسان دي هيدام وانا إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته